بسم الله الرحمن الرحيم. مقعد أحمد محمد علمي ودقن مقعد هرقيسة كسو دو هذا يوتيوب جانل كا علمي أونلاين أكاديمي وحين ولي ودنا وحوي كورس كيني فينانشال أكاونتين توغا بوغن وبوغن استعماليني ويغن كيمير كيسو أكاونتين برينسيبلس كا شابتر خير مالينا نوحوي chapter 12 accounting for partnership 10 كمان تاينو قادلنا و 10 خشنية تبنات chapter كان accounting for partnerships and سيدي انا اريد قصو شيئي 10 كي كان كوري سد حديث section و chapter كان وقايب سنة وينو لما يسرن وحين سو كدريني قايبير او دبا و chapter كحقي سدن باكو طالة waa bendigiska xagga dambe gadaal laga daray way qaybtaasi bendigiska waxa weeye waxay ka warabaysay marka qaarkood partnershipka qof cusub ayaa ku soo darsama intii hore marka qaarkoodna qof partnerska kamid uu ku jiray baa ka baxa marka ku soo beerista iyo ka bixista partnerska isbeddelka ayaynu ku jirnay marka sidii xagga xisaabaadka saameynta ay ku leedahay baynu wadnay iyo inta option ay dhici karta marka halkan aan ku soo summarize gareeyay dadu fiirsataan isbeddelka ku dhaca partnerska marka partner soo galo ama marka partner ka baxo meesha new partner ba baxay ayaa soo galay ama old partner si mid kamid ayaa meesha ka baxay taa waxa la yiraahdaa partnership dissolution ba la yiraahdaa marka way kala duwan tahay partnership liquidation iyo partnership dissolution aad bay kala duwan partnership liquidation waa tii aynu soo aragnay shirkadda la baabiinayay la kala dirayay hantidiina la kala qaadanayay laakiin ta partnership dissolution waxa weeye waxa isbedelay partnerisku waxa iska bedelay ama qof cusub baa soo galay ama qof hore ugu jiray baa meesha ka baxay marka casharkii kan ka horreeyay waxaan ka warannay haddii uu new partner soo galo meesha partner dissolution waa ama new partner ama waa withdrawal of a partner mid baa ka baxay ama mid cusub baa soo galay new partner hadduu soo galo meesha laba mid buu soo gali karaa inuu qof meesha ku jiray ka iibsado share ka iibsado oo isagu uu celiyo isagu kale iibsadaano qiimaha doonaha kalasiistaane iyo inuu investment sameeyo oo uu lacag kale kusoo daro isagu shirkadda oo intii hore ku jirtay lacagtii hore shirkadda ku jirtay wax kusoo kordhiyo marka labada siyood baynu shegnay labada option baynu shegnay kaa waynu ka warannay waxaynu yidhi xagga xisaabaadka saameyn kuma laha wixii ay kala qaataan partnerisku haddii new partner uu ka iibsado qof hore meesha ugu jiray ama dad hore meesha ugu jiray uu ka iibsado sheerkooda wixii meesha ay ku lahaayeen ayuu iibsaday laakiin iyagu qiimaha doonaha kala siistaan ama ha ka siistaan ha ka iibiyaan in ka badan intii iyagu ugu jirtay raasimaalkooda ama in ka yar ama intii baa qaataan iyagii jirtaa balinjes laakiin waxaynu baahnoon new partnerka cusub in capital account loo sameeyo iyo withdrawal account gaara loo sameeyo kuwii hore kii ka baxay ee laga iibsaday sheerkana in capital accountkiisii laga saaro meesha waxa kaloo dhici karta inuu investment sameeyo oo partnershipkii lacag kusoo daro meesha marka hadduu lacag kusoo daro meesha oo masalan partnerskii horey jiray wax lamida uu kusoo daro meesha waxaa laga yaabaa markaa masalan haddii laba qof meesha ku jira oo soddon kun haystay lagu yidhahdo adiguna si aad intaay la kusoo darso soddon kun meesha taa way dhici kartaa taas way dhici kartaa taa marka waynu kasoo shaqeynayo waxaa la yidhaa no bonus wax dheeraada lama siin ama wax dheeraada isaga looma qorin laakiin labada xaalad baa dhici kartaa bonus old partners iyo bonus to new partner in lacag dheeraada la siiyo partnerskii horey meesha jiray maadaama iyagu shirkadda ay u aasaaseen shirkaddiina sumcad iyo magac ay leedahay mudana kasoo shaqeeyeen goodwillkeed ay leedahay marka waxaa laga yaabaa inay leedahay
اوكي وانا كو اوغلا ان كوسو بيرتا ميشي لكن انا ما دام انا كاغا سو ورين ميشي وانا ميشي ديسني تاع بدل نغا غلي لعاد ديرادا نسينيسا مركا واخ لا بونص اول بارتنرز مركا قركود نو حجيرا اسي لفتيغيس اي شركه او باهان تاي او نيمان كان بارتنرز كو هلا لعاد لاني هيسي اما ني كان خبرت بدن يا بون بدن لي هي مركا دي بدل اوكي انه سوغل وليبا واخ نكسينا بونص وهي لعاد تاع كو درسنس واخ كبدن يو كو قولينا هذيك marka xaaladdaas weyn iyo gudana xaq xisaabta seeni qoniso sidoo kale waxa jira withdraw of partner marka qof partner meesha ka baxay isagana waxa ka dhici karta inuu capitalkiisi la baxo intii dabcan uu ku lahaa meesha wax laga yaabaa inuu la baxo in ka yar capitalkiisi oo la ilaado adigu maadaama aad meesha ka tagayso anagu ku harayno dabcan xaaladda inay xaalad xun tahay lacagta capitalkii kugu jirtay lagu sii maayo barka meedad ka tagaysa ama badad badan baa jira ama dalba ku rayay suuq ma jirtaa ama ninkani waa uu isagu doonayo inuu iskaga baxo meesha walaal okay waad ka baxay laakiin de lacag yar qaado intii kugu jirta meesha marka qarkoodna partneriskani inay ninkan qof partner ay ku jiraan lacagtaadi iyo xoogaa waliba kale withdraw more than his capital lacagtaadi in ka badan qaado sidan 10 kun baad ku lahayd meesha 15 kun baad ku siinay laakiin naga bax meesha ولما كان أي كره يستير نيكان وأنا شعلة اللي يكوسي كره ماشة بس حالة هاسي أيه نمر كارهين وحاسس نوح على بارتنر سولوشن حاجة حساباتك نمر كا أيك دورنا إن اللهم صل على محمد بس كان مركي قد بيسي إن وحن كورني admission of a new partner purchase of a partner interest مركو كيبسدو interest أما capital كيسة مركو كيبسدو قف بارتنر أما دور قف بارتنر اسمه مركو كيبسدو حساب حاول سؤالنا إنا وح سبدلا أو بدن حساب تمرين in capital account nadii dadkii uu ka ibsadeen la dhibid gareynayo capital account qofka cusubna loo kirid gareynayo wixii ay doonaan halka qaataan marka iyo ama more than ama less halka qaataan inay wax saameen sidoo kale waxaan soo aragnay investment of asset in a partnership marka qof partnerki lacag ku soo daray meesha xaaladdu marka ay isbedelayso cash waa shirkadda marka soo galay capital account cusubna waa loo sameeyay taana waxaan aragnay in total assets ku dhigaano asirkii hore ku soo aragnay way en hadaba waxa jira marka qaar kood bonus to old partners dadkii shirkadda hore ugu jiray waxa la siinayaa faa'iido la siinayaa lacag dheeraad la siinayaa maadaama ay meesha ka soo shaqeeyeen iyo ay isku tabceen for both personal and business reasons the existing partners may be unwilling to admit a new partner without receiving a bonus ama shaqsi ha noqoto shaqsiyan ama sabab ganacsi ha noqoto waxa laga yaabaa partnerskii hore inay yiraahdaan partnerka cusub waxaan ka doonaynaa hadda doon si aan soo gasho meesha bonus waa inaan siisa bonus waa lacag dheeraad ah ama bakhshiish aan ilaahan af Soomaali ilaan establish firm shirkad dhisan existing partners may insist on a bonus as a compensation for the work they have put into to the company over the years shirkad hore u jirtay oo lagu soo tabacay oo laga soo shaqeeyay oo suuq heshay oo customers leh oo well established waxa laga yaabaa partnerskii hore inay yiraahdaan waxa weeye ay muddo ku soo qaadatay ay doonayaan marka bonus inay helaan macna compensation magdhow inay helaan maadaama partnerka cusub isagu aan tacab badan ka gelin meeshii uu shaqeynaysa oo aan tacab already suuq leh uu soo galiyo two accounting factors underline the basic reason the business reason laba account xagga xisaabaadka meesha marka yaala first waxa weeye total partners capital equals the book value of the recorded net assets of the partnership total partners capital total partners capital wuxuu la mid yahay the book value xisaabaadka wixii ku qoraa buu la mid yahay waxa weeye nimankan xisaab xil baa shirkada hore loo soo sameeyay dadka qof kasta ba capital account ayuu leeyahay balance baa ugu jira marka balance ka ugu jira waa book value si when the new partner is admitted marka qofkii cusba loo qoraydo the fair value of the assets such as land building may be higher than their book value waxa marka dhici karta in shirkadu haday dhisma iyo dhul leedahay in dhismaha iyo dhulkaasi already book value shirkadu ku recordaysanay laakiin suuqa maanta marka la eego inay qiimo ka sareeyo leeyahay marka waxaan ognaynaa inagu inaan had iyo goor balance sheet ka ama cost principle waxa la inaan la bedbedelin dhismaha iyo dhulka iyo qiimihii laga soo siiyay original ka lama bedelo marka maadaama shirkadani dhul iyo dhisme leedahay wax laga yaabo in qiimo ku biiro marka laakiin xaqiiqii qiimaha ku biireyna waxa weey xaqi xisaabaadka kama muuqato the bonus will help you make up the difference between their value and book value marka nimankan bonus kan ay doonayaan wax ka imanaya
سوق ما أنت وحكيت شو تو فير فاليو ولان كان يبلدين كاني يبوك فاليو حساباتك وحي أيوة شرتي second when the partnership has been profitable مركز شركة تطاي partnership فائدة سو صارتا good will may exist وحلاقي يا بمركز إنه سمع لي شرتي ماشى but لكن the partnership balance sheet لكن partnership ك balance sheet كده does not report good will وح good will يكون مشروع good will كواحد وانا هذه يقول مركز واحد شركة الكليبس تبوي ماتا مركز شركة دني وشركة سو شقيسة مع عميل السوق له أو customer له الله يقانه ومعنى that means لا مالية إما كوي ولا مالية The new partner is usually willing to pay. مركب partner كي أسبوع هو أقولي يا إنه بحيو bonus to become a partner. سو partner هو نقدو. وين اللي مكان partner ليش كورا العك ليرا رصية. أو كبعض الكابيتال كلوبريو. A bonus to old partner results is when the new partner invests in the firm is greater than the capital credit on the date of admittance. تعاون مركب فهمينا. Bonus كاسي old partner ليش كورا إما نيا. مركب new partner هو مش كده يكمل قليو. وح كبعض الكابيتال كلوبريو. maanta ay loogu ogolaaday the bonus result is in an increased bonus ka soo xukunaya in the capital balance of the old partners partners ki usba aya bonus kaasi ugu biiraya lacagtaasi faa'iideeday aya ugu biirsa capital code the partnership allocates partnership ku waxa qaybinaysa the bonus to them on the basis of their income ratio before admission of the new partner marka sida ay u qaybsanayaan lacagta bonus ka new partner ku siinayo nimankan hore ugu jiray meesha ee capital account-ka loogu tarayo waxa uu qaybsanayaa income ratio wixii ay ku heshiyeen partners-ki hore to illustrate sida ay barta arugnaasi ma halka soo qaatay dadda Bart Cohen partnership ee shirkadaas ma calaaynada oo uu dhibay Sam and Bart and Kat ay leeyihiin saddexda ay leeyihiin waxa kale labadaba Sam Bart iyo Tom Cohen ba kale has total capital of 120,000 $120,000 baa ayaa shirkadda capital-keedu ahaa labadaani li ede nikhla ilaado ayaa acquirers wuxuu qaatay 25% ownership wuxuu aluuna 150% ma shirkada doona inay yeesho way oo capital interest ka in the partnership by making a cash investment marka wuxuu ku daray $80,000 buu ku daray meesha wuxuu 25% la rabaa in la qoro en oo shirkada ah en dhinaca kalena waxaan doonayaa $80,000 in la bixiyo the procedures for determining Eden's capital credit marka habka loo soo saarayo shirka qofkan la yiraahdo Eden ay ku soo biiraya account-kiisa capital-ka inta loo credit gareynayo iyo bonus-kan ay qaadanayaan all partners is as follows waa sida soo socota sidaas marka ninkaas 25%-kiisi si capital account-kiisa aynu credit gareyno sidii kun kun dhan looga wado credit gareynayo sida loo soo saaray la ino sheegay marka halkan determine waxa soo saaraya the total capital of the new partnership lacagta oo dhan partnership capital-ka gelisa oo dhan baa soo saaraya qolay la tan ka hor ugu jiray meesha $80,000 waa ninkana ku soo biiray marka $200,000 bay noqonaysaa aad waxa isku darta the new partners investment of the partners ka cusub maalgelintiisa iyo isku dar total capital of all partners partnership ki hore ay hor u jirayna capital keedii soo qaado labadooda isugu geey in this case the total capital of the new firm was $200,000 wadiga arka $180,000 kala isugu geeyo total capital of new partnership $80,000 waxa noqotay waxa la $200,000 kala isugu geeyay labadaas marka ninkani 25% buu yaalan gabadha and marka sida loo soo saaraya second determines also the new partner's capital credit soo saaristi qofkan cusub ee partner-ka capital-kiisa imisa 80,000 meel loo qoriyo mise loo qoriyo multiply ku dhufato total capital lacagta oo dhan ku dhufo of the new partnership by the new partner's ownership interest to waxa ku dhufanaysa multiply the total capital of the new partnership by the new partner's ownership interest intan uu yaalanayo ugu dhufo nikan cusubi total capital meesha oo 200,000 ha Eden's capital credit balance is 50,000 wuxuu noqonayaa 50,000 nikan credit capital account is inta loo credit gareeyo sida ku timi $200,000 oo a total capital ki times 25% oo intii lagu leeyahay inuu shirkada yaranayo marka konta ka kun ba capital ki si loogu daraya marka hadana kadib determine soo saarti amount of bonus lacagta bonus ka ay qaadanayaan nimankii old partners ka subtract ka go the new partner's capital credit from the new partner's investment waxaad kala goynaysa marka en nikan cusub ee partner-ka capital-ka inta loo credit gareynayo waxaad ka goynaysa new partner's investment inta uu maal gelinayo the bonus in this case wuxuu noqonayaa marka $30,000 sidoo ku soo baxay $80,000 waa nikan partner-ka cusub lacagtu meesha ku maal gelinayo $50,000 waa inta loo qorayo ee xisaab ahaan loo gelinayo isaga capital account-kiisa marka labada marka la qorsheeyo $30,000 baa soo baxay $30,000 ayaa iska lahaadba allocate waxa loo qaybinayaa the bonus lacagti bonus ka hadh bakhshiishka ay dhan eraad ka hayd to the old partners
nimankii hore meesha u lahaa ee partnerska ahaa on the basis iyadoo loo eegay their income ratio habkii saabin qaybsiga ama faa'iido qaybsiga ee ay ku heshiyeen asiimu waxaad ka soo qaataa the ratio r inay ahayd 60,000 oo part qaato kohenna qaato 40% the allocation is marka waxay noqonaysaa partnerskii bart wuxuu qaadanay 80,000 dollar oo lamid 30,000 kii faa'iidada ninka laga qaaday oo 60% loogu dhufto ninka kohenna wuxuu qaadanayaa 30,000 oo loogu dhuftay 40% oo ah 12,000 marka labadii nile partnerskii hore 30,000 saasay u kala qaybsanayaan 18,000 iyo 12,000 shirkadiina waxay noqonaysaa marka shirkadiina waxay noqonaysaa lacagta marka ma qaadanayaan lacagta capital code loogu daraya ninka kastaba labada nin ee hore ay jiray meesha waxay noqonaysaa cash in la debit gareeyo 80,000 oo lacagta soo kashay some parts capital 18,000 baa loogu daray waa old partnerkii tom kohenna waxaa loogu daray 12,000 ninkii cusbaana waxa weeye 10,000 buu qaatay marka u fiirsaadaba ninkaas 80,000 buu bixiyay lee eden laakiin maxaa shirkada loo qoray isaga 50,000 kaliya loo qoraya lacagtii 30,000 ee dheeraadka aydna waniga labada nin hore meesha jiray la siiyey sababtana waa iniga sheegnay ay ku iman karto maybe in lank iyo building iyo assets shirkadu leedahay qiimihii ay ku rukurgalaysay inay qiimo ka badan inuu noqdo suuqa ka jooga maanta ama shirkadu ay tahay shirkad sumcadda oo laga shushqiyo oo well established ah oo suuqeedu uu yahay suuq la hubo marka sidaa daraadeed baa marka ay noqonaysaa xaaladii marka waxaan soo aragnay marka hadda bonus la siinayo old partnerska cashirka ka ku xiga waxaan ogaan doonaa bonus la siinayo new partner ninka soo gareeyay laftigiisa ayaa marka qaarkood la oranayaa lacag baan ku siinayaa meesha ku soo biir haduu yahay ninka khabiira ama shirkadu ay aad ugu baahantahay lacagta cashirkeena maanta halkaasaynu ku joojinaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.